shirkadda Sun Cable ayaa maanta magaalada Berbera keentay xadhigii u horeeyay ee badda hoosteeda maraya to Somaliland. Waxaana munaasabadda loo qabtay daafurka xadhigaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sun Cable iyo xubno wasiir ah maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay shirkadda Sun Cable, iyagoo faahfaahiyay xadhigan iyo faa'iidada uu leeyahay Soomaaliya. Maanta 12 sannadood kadib waxa aynu joognaa xeeliga badda Berbera, waxa aynu joognaa xadhiga Peace International Cable oo isku xidha qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Afrika. Xadhigaas oo xadigiisu yahay 60 TB ama terabyte, Somaliland waxa maanta yimi oo jooga 12 TB. 3 ilaa 5 ayaan ugu talagalnay inuu Somaliland deeqo 10 sano ee soo socda. Xagga inta kale aan ugu talagalnay waddamada jaarka ah in ay ka faa'iidaystaan oo aynu ka wada faa'iidaysanno. Waxaa hambalyo kale aanu sidnaa in isla bashan bartankeeda uu iman doono isla goobtan Berbera, xadhigii 2aad oo ay guul u tahay Somaliland oo helaysa 2 xadhig, labada xadhigna ay suurtagelisay Sun Cable Submarine Network. Waxa kale oo aanu reer Berbera u bishaaraynaynaa in isla sannadkan aanu u dhagax dhigi doonno dhisma weyn oo kaabilkani leeyahay oo magaalada Berbera ay ku faani doonto, ku usoo daawasho tegi doonto, in badan ay higsan doonto, isna aanu bishan aanu sannadkan u dhagax dhigi doonno. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa anoo ku hadlay afka maamulka. Marka hore, awalan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah fishanka in waddanku horumaro ka shaqeynaya iyo wasiirka isgaarsiinta, mar labaad waxaan u mahadcelinayaa ciidamada Mariniska oo nagala shaqeeyay markaanu sameynaynay surveyga iyo imikon hawsha wadno, iyo ciidamada Biliiska oo iyaguna nagala shaqeynaya maanta amniga dhulka. Waa xadigiisu ama capacity-giisu uu yahay 60 TB, Berbera oo kaliya 12 TB iyo in ka badani ay ku soo leexdaan. Waa xaddi ay geli karaan oo ay ka qayb qaadan karaan oo ku filan gobolka aynu degannahay, dowladaha jaarka iyo Soomaalilandba. Geesta kale, iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo xubno wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, iyagoo dhammaantood soo dhaweeyay xadhigani. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa weeyaan rajadii ballaadhnayd ee uu gobolkan saaxil iyo Soomaaliland iyo degmada Berbera ay sugaysay oo isdaba socda. Waxaan doonayaa un marka koowaad inaan u mahadceliyo investoriska ama maalgashadayaasha oo Maxamed Saciid Geedi ugu horreeyo oo dhaqaalaha intaa leeg waddankiisa iyo dalkiisa ku aaminay. Maanta waxaynu daah furaynaa ama xadhigga ka jaraynaa xadhigga fiber optiga oo runtii si toosa maanta halka badda aynu uga soo jiidnay, oo wax weyn soo kordhin doona oo horumar ah oo dhammaan dalkeenna iyo dalalkeennala shaarkaaba aynu ka faa'iidi doono. Adeeg hufan oo qiimalana aynu ka heli doono ayaanu Ilaahay noo suurtageliyay aynu mahadcelinaynaa. Waxaa la xusay halkani waqti aad u dheer qaadatay sidii ay Jamhuuriyadda Soomaaliland u heli lahayd teknolojiga casriga iyo uga faa'iidaysan lahayd internetka. Shirkadda Maxamed Saciid ama Maxamed Awi Saciid, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa halabuurka ay keentay. Waxaan islahay albaab cusub baa furmay Soomaaliland, iyo maalin cusub baa u furantay oo ay Soomaaliland kaga mid noqonayso in ay dhoofiso teknolojiga iyo teknolojiyadda inay ka ganacsato Soomaaliland. Runtii 12-ka hadda yimi terabyte ee hadda yimi in 3 ilaa 5 ku filan tahay Soomaaliland, inta dheer macnaheedu waxa weeye waan dhoofin karnaa weeye. Waxaan bogaadinayaa shirkadda MSC Group oo 12 sano horteed kaybulkii ku dhiiratay. Horta projectiga noocanihi bariiska la iibinaya ayaa ka macaash badan, laakiinse waxa weyn mustaqbalka macaash way leedahay, laakiinse dhiirnaan bay u baahan tahay.
dad baan lacag haya way jiraan dhirran laakiin sa dhirranada ay ku dhirsadeen yaan awgur yalaa waxaan halkan aad ugu hambalyeynayaa shirkadda Som Cable iyo milkiiliyas maxamed wasiid oo runhaantii hormuudka ah horumarinta technology-ga 12 sano ka hor waxay dhigeen xadhigga dhulka hoos mara ee la yiraahdo terrestrial-ka ama backbone-ka maantana waxay ba fureen oo ay hormuud u noqdeen oo ay keenen xadhigii ugu horeeyay ee badda ka yimaad ee soo gaadhay Berbera waxay tustaa taas in shirkaddu ay dalka ka leedahay lix jeclo fara badan oo wax badan ay ku soo kordhin doonto marka waxaan leeyahay shirkadda Som Cable dadaal badan baad sameysteen maalgashiga aad gelisteen ilaahay idinka abaal mariyo xamse axmed ciid wararka telefishka codka bariga afrika magaalada xeebeedka berbera